dunida waxaa ku nool qabiilo leh caadooyin iyo dhaqamo kala duwan oo la yaab leh oo ka duwan nolosha casriga ah ee maanta sida caadiga ah qof walba oo ku nool dunidan waxa uu nool yahay qaab iyo si kale oo isaga gooni u ah ama uu kaga duwan yahay dadka kale barnaamijka sooyaalka taariikheed ee TV-ga streaming ee alaaba ka baxa ayaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah qabiilada leh dhaqamooyinka la yaab kale oo ka duwan nolosha casriga ah ee maanta lagu nool yahay koow qabiilka Korowai wuxuu ku nool yahay keymaha Babu ee Indonesia waxay dhistaan guryo ka sameysan geedo dhirka ugu sareeya leh oo ku yaala cirka si ay ugu fogaadaan weerarada xayawaanada duurjoogta ah iyo qabiilada kale ugu yimaada waxay rumaysan yihiin in dadka qaarkood ay noqon karaan ama ay isku bedeli karaan jinni haddii ay isku bedelaan jinnina ay tahay in la dilo labo qabiilka Himba qabiilka Himba ee ku nool waqooyiga dalka Namibia ayaa caan ku ah caadooyinka quruxda badan dumarkoodu waxay isticmaalaan isku darka saliid iyo dhoobo oo ay ka sameysteen geedaha si ay u qurxiyaan maqaarkooda iyo timahooda waxaa kale oo ay u isticmaalaan wajiga qurxinta taas oo dhinaca kalena ka dhigaysa inay iska ilaaliyaan qorraxda iyo cimilada kale ee kulul saddex qabiilka Mursi ee dalka Ethiopia dumarka u dhashay qabiilka Mursi markay ay qaangaaraan waxaa laga saaraa labada ilig ee hoose kadibna dibnahooda ayaa la jeexaa si ay ugu xirtaan saxan wareega oo ka samaysan dhoobo taas oo loo arko astaan quruxeed iyo mid geesinimo leh afar qabiilka Suri ee Ethiopia ku nool raggoodu waxay ku dagaalamaan ula dhaadheer oo laga sameeyay alwaax taas oo ah caado lagala soo baxay xirfadaha dagaalka geesinimada ah dagaalka ayaana marmarka qaar sababi kara dhaawacyo culus oo soo gaara dhinacyada dagaalamaya.